dowladda dalka kenya ayaa lagu eedeeyey in ay mar kale xadgudub ay ku samaynayso soomaaliya iyada oo bilowday dhismo la sheegay inay ku samaynayso xuduudda ay labada dal wadaagaan iyada oo lagu eedeynayo in ay soomaaliya xaggeeda usoo durugsay. dowladda kenya ayaa mar kale ku dhaqaaqday xadgudub ay ku samaynayso dhulka soomaaliya iyada oo dib u bilowday dhismaha derbigii ay ka dhisaysay xuduudda ay la wadaagto soomaaliya ee dhanka gobollada koonfurta gobolka gedo iyo jubbada hoose soona gashay dhulka soomaaliya. arrintani ayaa waxaa xaqiijiyey korneyl aadan ruufle oo ka mid a saraakiisha ciidamada milatariga soomaaliya ee ku sugan gobolka gedo. taliyaha ayaa sheegay in dhismaha derbigaasi ay markii hore ka hor yimaadeen dadka shacabka sannadkii 2018 balse ay kenya go'aansatay in ay mar kale dib u bilowdo. waxaan shacabka soomaaliyeed u sheegayaa in laga soo bilaabo 20-kii bishani ee kenya bilowday in ay dhismo ku bilowdo dhulkii soomaaliya, taasi oo qayb ka ah qorshaha ay kenya ku doonayso in ay ku bannaysato dhulkeenna iyo baddeenna, ayuu yiri korneyl aadan rufle. korneyl aadan ayaa intaasi ku daray in kenya derbiga ay ka dhisayso in ka badan 50 kilomitir oo isku wareegsan ilaa xuduudda ras kamboni, hase yeeshee shacabka soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn arrintani. waxa uu ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay ka hortagaan derbiga ay kenya ka dhisayso xadka ay la leedahay soomaaliya, sidoo kalena ay ku xadgudubtay dhulka soomaaliya, isaga oo dhallinyarada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan kacdoon ka dhanaa dhismaha kenya ay ka wado xuduudda ee ay usoo tallowday dhanka soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. tallaabadani kenya ay dib ugu bilowday dhismaha derbiga xuduudda ay la wadaagta soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli ay gada ka taagan tahay xiisad u dhexaysa maamulka jubbaland iyo dowladda soomaaliya, taasi oo keentay in uu dagaal culus ka dhaco xuduudda soomaaliya iyo kenya. dhanka kale, qaadkii ka iman jiray kenya ee dowladda soomaaliya ay horey u joojisay ayaa ilaa iyo hadda yimaada magaalada muqdisho, iyada oo dhowaan dowladda soomaaliya ay joojisay qaadkii dalka iman jiray. dhowaanna muqdisho ay ku gubtay qaadaasi sharci darro ah dalka loo keenay ayaa waxaa sii socda in muqdisho lasoo geliyo qaada sida aanu ku helnay xog rasmi oo ay nala wadaagan dad ku sugan magaalada muqdisho. saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda xubno ka mid ah shaqaalaha garoonka muqdisho ee qaadka qaabilsanaa iyo ganacsato ayaa iskaashanaya qaadka si kontrobaan ayaa lagu keenaa muqdisho, kaasi oo si caadi ah loogu iibinayo suuqyada magaalada. qaadkani ayaa dooma uga dega xeebaha jasiira ceelmacaan iyo kuwo kale ee duleedka magaalada muqdisho, waxaana lagu soo geliyaa suuqa gaadiidka ay wataan ganacsato ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ciidamada ka tirsan. markii qaadka guryahooda loogu geeyo, wasiiro xil dhibaano saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa inta kale lagu iibiyaa qiimo aad u sarreeya suuqyada magaalada muqdisho. dhinacyadan iskaashanaya ayaa lacag aad u badan ka sameeya qaadka si sharci darra ay ku soo gelinayaan magaalada muqdisho. wararka ayaa sheegaya in marduufka qaadka oo horey uga ahaan jiray magaalada muqdisho $20 uu hadda gaaraya lacag u dhexaysa $150 ilaa $200, taasi oo ay awoodaan dad yaroo u badan mas-uuliyiin iyo ganacsato lacagta haysta. dowladda soomaaliya ayaa hore ugu dhawaaqday inay joojisay qaadka, waxaana meel fagaara ku gubtay qaada si kontrobaana dalka lagu soo geliyay. qaadka ayaa horey looga digay inuu sii faafin karo cudurka coronavirus maadaama oo gacanta lagu jaro isla markaasina lagaga shaqeeyo gacmaha, iyada oo kenya ay ka mid tahay dalalka sida rasmiga looga helay cudurka coronavirus.